jamhuuriyadda Jabuuti oo markii horeba ku qalabaysan marsooyin casri ah ayaa ku talaabsatay dhaqaajinta hawlaha lagu hirgelinayo adeegyada ugu culus ee ugu ballaaran imkaniyadka marsooyinka gaar ahaan kuwa maalgeliyeyaasha caalamigu ay sida siyaasadda iyo xadlaafka ay ugu soo qulqulaan ee welibana shirkadaha gaadiidka badaha ee ka soo jeeda daafaha dunidu ay ku soo hirtaan si ay uga faa'iidaystaan heerka sare qalabaynta iyo adeegyada fudud ee casriga ee loo fidinayo sidaasi darteed waxay isweydiin mudan qaabkee ayay u ekaan doontaa dikadda amba marsada shidaalka petroolka iyo gaasta dabiiciga laga dhaqaajiyo degmada Dameerjoog marsada shidaalka petroolka iyo gaasta dabiiciga degmada Dameerjoog ayaa yeelan doonta gacan dheer oo ku dhararsan 3 km oo intuu ka soo dhaqaaqo kaalinta ay ku soo xidhaan maraakiibtu dhex jeexaya badda gaar ahaan qaybta jooga biyuhu ay aadka u sarreeyaan waxay kaloo marsadan ka koobnaan doontaa qayb farsamo oo gaar ahaan u xil saaran ka shaqaynta petroolka iyo gaasta dabiiciga iyo qayb loogu talagalay kaydinta macdanaha ay u kala baxaan petroolka iyo gaasta dabiicigu marsada shidaalka petroolka iyo gaasta dabiiciga ay laga dhisay degmada Dameerjoog ayaa ku qalabaysnaan doonta xagga ka shaqaynta macdanaha petroolka iyo gaasta dabiiciga awood wax soo saar oo heerkeedu yahay sanadkii 13,519,240 tan iyo awoodda kaydinta oo heerkeeda kaydintu yahay sanadkii 800,000 oo metri kub marsadan ayaa ka koobnaan doonta dhismayaal casri ah oo heer sare ah si ay adeegyo wanaagsan oo tayo leh ay ugu fidin karto dhammaan noocyada kala duwan ee maraakiibta oo ay ka mid yihiin faaciyada ugu dambeeyey ee maraakiibta ku qalabaysan teknolojiyadda casriga ee baaxadooduna ay aadka u ballaadhan tahay marsadani shidaalka petroolka iyo gaasta dabiiciga ee degmada Dameerjoog ayaa yeelan doonta laba kaalinta ay ku soo xidhaan maraakiibtu iyadoo kaalin ay qaabili doonto maraakiibta awooddooda waxqaad ay xambaari karto qiyaas u dhexaysa 2,000 ilaa 3,000 oo ku siman tanka petroolka culus kaalinta labaad waxaa ku soo xidhan doona maraakiibta awooddooda waxqaad ay dhan tahay 5,000 ilaa 10,000 oo ah tirada tanka petroolka culus hirgelinta dhismaha marsadan ayaa loo xil saaray shirkad laga leeyahay dalka Maroko loo yaqaan Somajek oo ku takhasustay dhismaha imkaniyaadka marsooyinka dhismaha marsada shidaalka petroolka iyo gaasta dabiiciga degmada Dameerjoog ayaa wejiga koowaad ee mashruuca ballaadhan ee laga hirgelinayo halkaasi ee lagu magacdaray Dameerjoog Jabuuti Industrial Zone oo ah aagga warshadaha ee Dameerjoog Jabuuti iyadoo mashruucan uu horseed u noqon doono isbeddelka wax ku oolke ku iman doona degmada Dameerjoog oo ah inay noqon doonto goob xarun u ah warshadaha iyo tamarta aagga warshadaha ee degmada Dameerjoog ayaa durba ah goob diyaar u ah inay qaabisho warshadaynta culus sida warshadaha qaabilsan wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga birta amba xadiidka iyo shirkadaha waaweyn ee ku takhasusay isticmaalka iyo rogrogidda noocyada kala duwan ee macdanaha petroolka iyo gaasta dabiiciga iyo warshadaha ka shaqeeya wax soo saarka qalabka dhismaha baaxadda aadka u ballaadhan ee mashruucan uu ka kooban yahay waxaa kaloo qayb ka ah dhul loogu talagalay in lagu dayactiro maraakiibta iyo xarun warshad qaabilsan kooraanka laga dhaliyo tamarta cadceedda madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle ayaa guddoomiyey munaasabadda lagu dhaqaajiyey howlaha dhismaha marsada shidaalka petroolka iyo gaasta dabiiciga ee degmada Dameerjoog caabuqa COVID-19 dartii dhammaan madaxda mas-uuliyiinta iyo marti sharafka kale ka qaybgeliyey munaasabadda ayaa ku dhaqmayey talooyinka caafimaad ee laga taxadirayo isku gudbinta xanuunkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle ayaa soo gaadhay goobtii ay ka dhacaysay munaasabadda lagu dhaqaajiyey dhismaha marsada shidaalka petroolka iyo gaasta dabiiciga ee degmada Dameerjoog dadweynaha reer Jabuuti ee ku nool degmooyinka Dameerjoog Duuda Cantar Cali Cune Baaxuur Geestiir iyo Looyacada waanu kala hadhin ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle waxa ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha shirkadda Somajek Group Maroojey Saayudanayaal xubnaha xukuumadda danjirayaasha iyo marti sharafka kale mudane madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti anigoo ku hadlaya magaca dalka Maroko magaca shirkadda Somajek Group
iyo magacayga gaarkaaba waxaan kaaga mahadcelinayaa kalsoonida aad na siisay ee aad nagu aamintay dhismaha mashruucan ballaadhan ee marsada shidaalka betroolka iyo gaasta dabiiciga ee degmada Dameerjoog. Mar kale aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa mudane madaxweyne. Merci beaucoup pour cette confiance et excellence, nous sommes là pour satisfaire votre confiance, montrer aux autorités que nous avons la compétence et développer avec vous un partenariat dans lequel Somagec actuellement est venu donc dans un esprit d'une entreprise djiboutienne. Elle est venue s'installer à Djibouti pour rester à Djibouti. Elle a fait une installation qui est une installation définitive avec des investissements qui correspondent à des investissements de développement pour le pays. Waxaanu u joognaa mudane madaxweyne inaanu si wanaagsan uga jawaabno kalsoonida aad noo muujisay si aanu idin tusno inaanu leenahay kartideeda iyo aqoonteeda iyo in aynu yeelano iskaashi iyo wada shaqayn. Shirkadda Somagec Group waxay hadda soo degtay oo ay ka hawlgashaa Djibouti iyadoo wadata wixii qalab iyo maalgelin ay u baahan tahay. Sidaas ayay iskaashi buuxa ku yeesheen Djibouti iyo shirkadda Somagec Group. Mudane madaxweyne, markay noqoto qaabka shirkadda Somagec Group ay ugu hawlgelayso hawlahan dhismaha, waxaan doonayaa inaan marka hore xoogaa ku dulmaro waxyaabihii aan hore u soo qabanay, iyadoo shirkaddeedu ay khibrad u leedahay marka laga tago xagga dhismaha. Gacan in aanu idinka siin karno xitaa dhinacyada garabgalka, talabixinta iyo daraasaadka mashaariicda. Somagec waa shirkad imika dalka Maroog aad uga shaqeysa xagga badaha oo hirgelisay 80% dhismaha marsooyinka dalka Maroog oo lagu qiyaasi karo xeeb masaafadeedu ay dhan tahay 3,500 oo kilomitir oo ah 720 kilomitir oo xidhiidha oo ah kaalinta ay ku soo xidhaan maraakiibtu oo jooga biyuhu ay ku qiyaasan yihiin 18 mitir. Shirkadda Somagec Group kuma yakan keliya dalka Maroog, waxaa laga joogaa 20 sano intay ka baxday dalka Maroog iyadoo ka hawlgashay dalka Senegal oo ay u xilsaaran dhismaha marsada Dakar oo ay 30 sano sugayeen mas-uuliyiinta dalka Senegal. Waxaana mashruucaasi maalgeliyay Baanka Dunida iyo Sanduuqa Fades, iyadoo shirkadda Somagec ay ku guuleysatay tartankii lagu heliyay mashruucaasi. Sidoo kale, shirkadda Somagec waxay ka hawlgashaa dalka Guinea Equatorial oo ay joogto muddo 18 sano, iyadoo ku guuleysatay guud ahaan shaqooyin maalgelintooda lagu qiyaasayo 5 milyar oo lacagta dollarka. Waana sumcad wanaagsan oo u soo hoyatay dalka Maroog iyo welibana qaaradda Afrika. Laakiin xagga muhiimka mudane madaxweyne waxa weeye, markaan hayno qalab Afrikaana iyo ciddu ka fulayo amarku Afrikaana oo kalsooni ku qabta qalabka iyo shaqada wanaagsan ay qabanayaan shirkadaha Afrikaanku, waxay markhaati u noqonaysaa dunida in aanu tusno inaan awoodno inaan si wanaagsan u qaban karno wixii shaqo tayo leh ee nala xilsaaray. Annagoo xagga waxqabadka ka duwan shirkadaha kale, waayo ma qabanayno shaqo keliya, ee waxaanu ku shaqaynaynaa qalbi wanaagsan, ficil iyo dareen aanu horumar la doonayno walaalaheena Afrikaanka. Shirkadda Somagec waxay u dhistay dalka Guinea Equatorial 7 marso 4 garoon diyaaradeed, horumar xidhiirsan oo xagga jasiiradaha dalkaasi oo qaarkood 800 kilomitir ay u jiraan xagga caasimada, biyogelinta, maaraynta biyaha iyo baadhitaanka lagu qiimeeyo tayada biyaha iyo maaraynta magaalo ay degan yihiin ilaa 250,000 oo qof, iyadoo aanu uga gudubnay qaaradda Afrika, qaaradda Latin America, annagoo tan iyo sannadkii 2015 ka hawlgalna dalka Paraguay oo aanu u hawlgalno xagga tamarta. Annagoo hadda soo gebagabaynay khad dheer oo koorana oo 386 kilomitir oo 500 kilovolta, iyadoo maanta la ysodhan karo in shirkadaha Afrikaanku ay awoodaan inay qabtaan shaqo tayo leh balse ay u baahan yihiin maalgelin. Sidaasi darteed waxaanu iskaashi la leenahay dhinacyada Faransiiska iyo Shiinaha oo aan kala shaqaynay qaybahaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo mas-uuliyiin Afrikaana oo ah cidda uu amarku ka go'o oo sidaada mudane madaxweyne aamina oo kalsooni ku qaba shaqada wanaagsan ay qabanayaan shirkadaha Afrikaanku si loo xoojiyo iskaashiga loo yaqaan Sud-Sud ee ah wax wadaqabsiga dalalka ku yaala xagga koonfureed ee dunida. Waxaan ku tali jirnaa maanta inaan mashruucan ku hirgelino wakhti aad uga soo horreeya wakhtigii lagu heshiiyey, annagoo hadda soo deganay Djibouti diyaarna u ah in aanu idinkala shaqayno oo idinku garab galno horumarka dalka. Bismillaahi raxmaani raxiim. الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. خطبة مجد ما أنت وحن ليها إن أنا نعبره
فرحدة إيو رين رين تاي نغو أبو ريسو إنا ندقا جنو مشروع مشاريع دينا حيوي قائي هو وين إنا ندقا جنو مانتا والحمد لله رب العالمين وحا آن لينا هاي ننكي إلى هاي كسي ميبا ماشاني ومال أنا قلت لقلنا المستقبل كينا ماشا أن كر الجين إنه إنا يأدون كنا وحده أن كر الجين إنه إنا ورشدين تودن كينا أن سل وقدقنا ماشا أن إسلينا هاي أما أن كوهميين إن تتكينو إنت بغن وعمل كهلو waxa aan isleenahay meeshaasi waxay noqonaysaa ilaahay fadligiisa marka laga tago meesha waa aan kaga qayb gali doono ama aan la mid noqon doono ama aan gaari doono halka aan higsigeenu u yahay oo ah in aan noqono dal aanan laga maarmin dal keeni kara meeshiisa ka soo jawaabi kara horumarka Afrika iyo gacanka cadmeed marka la isku daro mashruuc iyo mashaariicda badan ee soo socotay waxa ay u noqon doonaan dabar iyo xanjaad bay u noqon doonaan dalkeena horumarkiisa لن عكستيبا مركا لغاين مركا دعادينا نوالا دونا يا دادوينو رير دمير جوغ نوحا لغا دونا يا او شاين اي حل اسكا ساران ان اي قرب جوغ سدان دادكا هالكا هاو شاوية بيدي ان اي كد دايان لباتو وحي اسو سعوتا كهور جوغ سدان ايهو اي عيدان او نقدان ودن كوغا هرو مركيسا إيا سمعاد ديسا إيا واناك ديسا با كوي اسكو هبين إيا إنا نغدان وان كوكال صورنا هاي والسلام عليكم ورحمة الله كدب مدحوينة جمهورية دا مدن إسماعيل عمر قيلي أيا سير رسمي ودقاتي هولاها دسماها مرسادة شدالك بترولك إيا قاس تدبيعي قيدك مدى دمرجو